أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لا قرح دبدا لإيكو حرين جنل كيغ منيس جنل ميلو الباء الدونك كجوكتان إنا إيقو وضعاف ما تقبتان رجينا فضل هذا جنل كيغ وعصبتا وحاكا عطسنا إنا جنلك سبسكراب إيسارتو ها إلا بنينا كنبالي الكفورتو سي فيديو الباء سوقلي وقوق صودو أما باو نقطو daawadaha ugu horeeya hadaa horey la joogi jirtay hadaan ugu cusub tahay muuqaalka mar walbo like muhiim ayay u tahay like waxay naga caawineysa in videoygi meelo fog u gaaro asxaab qurux badan oo sidii noo kalaana channelka ugu soo biiraan intaas waxay ii tahay dhiirigelin like free way subscribe free way share free way daawashada free way adigana intaas oo dhan waxaan ku leeyahay free inoogu sameey sababtoo ah waqti badan iyo juhdi fara badan ayaa naga soo gala videoga diyaarintiisa iyo dhageysigiisa iyo turjubaantiisa qisada. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta cusubka ama furni qalbi saafi ku soo dhawaada walaalihii hore la joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umaad santihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaana ii dhiirgelinaysaan garabkayga aa u taagantihiin ilaa subxaana watacaala waxaa idin leeyahay ajar iyo xasanaata idinka siiyo dambigiin iyo kii waalidkiin ilaa subxaana watacaala hadaafo aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale ii muuqaal kaloo cusub ii mar kale ii qiso kaleento cusub. Qisadan waxay iga qaadatay raadinteeda muddo aad iyo aad u fara badan waana rajaynayaa inaad ka wada heli doontaan dhammaantiina. Inta aana qisada horta u gudagelin marka hore aa ku wada salino dhammaanteena nabigeena maxamed allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay noqotay qisal gilgishay dhammaan caalamka oo dhan. Waxay noqotay qiso calaaqaadkii u dhexeeyey waddanka Libnaan iyo Masar mid soo afjartay qisadan dhacday darteeda. Weliba waxay noqotay qiso dadkii reer ka tarmaaya oo dhan ay sameeyeen ficil argagixgeliyo dhammaan caalamka oo dhan. Haddaba maxaa keenay in dadkan sidaan ay u galaan qofkan? Qisada bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda fiirso. Midda kale ma ku raacsaneyd in sidaan loo galo oo ma istaahilay horta qofkan ilaa iyo heerkan in lala gaaro? Qisadan saa hore idinkugu sheegay horta waxay ka dhacday waddanka Libnaan, gaar ahaan waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo ka tarmaayay. Magaaladaasna waxay ka tirsan tahay koonfurta magaalada Beyrout. Waxayna dhacday qisada 2010-kii. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Rana. Rana waxay ahayd gabar u dhalatay waddankaas Libnaan, kasoo jeedo ku dhalatay kuna soo barbaartay. Rana waxay isbarteen nin muddo ayayna isla wada socdeen. Muddadii kadibna Rana iyo ninkii waxay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Guurkoodii ayaana wuxuu u dhacay si qurux badan oo waxay noqdeen family isjecel, isku qanacsan, nolol qurux badan oo jacayl iyo deganaan iyo kalsooni ay ku dheehan tahay u bilaabatay Rana iyo odaygeedii. Waxay isqabeen adiga muddadaas ay isqabeenna Rana iyo odaygeeda waxaa u dhashay laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Aamina oo ahayd 9 jir iyo Zeyna oo ahayd 7 jir. Waxayna isqabeen laakiinse guurkaas muddo 5 sanadood keliya. 5 sano kadibna waa ay isfureen. Sababtana wax kale ma aheen oo labadii lamaana waxaa soo kala dhexgalay xoogaa khilaafaad iyo in markaas noloshii ay noqon weyso inay isla sii wadaan oo ay noqdaan markaas famil wada jiro. Kadibna waxaa markaas u fiicnaatay ayna u arkeen labada dhinacba inuu wanaag ugu jiro in meeshaas lagu kala tago. Sidii ayayna labadan qof ay isku fureen ayna ku kala tageen. Gabadhii Rana ahayd labadeedii gabdhood ayay soo wadatay ee kala ahaa Aamina iyo Zeyna. Xilligaasna da'dooda waxay ahayd adiga 7 ilaa 9 sano ayay kala ahaayeen gabdhaha. Rana marka waxay ahayd gabar madi ku ah hooyadeed iyo aabaheed. Wax kaloo caruura lama dhalanin sida markaas qisada aan ku arkay dhowr meelna. Waa ka soo dhageysta qisada si aan u helo macluumaad fara badan oo ku saabsan qisadan. Gabadhan marka Rana ah hooyadeed waxaa lagu magacaabay Kawthar. Waxay ahayd adiga qof 70 jir waqtigaas da'deeda. Sidoo kalena aabaheed waxaa lagu magacaabay Xaaji Yuusuf Abulmarciya lagu magacaabay Rana aabeed. Odaygan da'deysana markaas adiga waxay ahayd 70 jir oo asaga iyo islaantaba way iska ag dhawaayeen. Gabadhii Rana ahayd markii la furay kadib waxay imaaday guriga hooyadeed iyo aabaheed. Kadibna gabdhaheedii ayay keensatay si ay meeshaas ugula noolaadaan waalidiinteedii. Rana marka waxay bilowday
inay shaqo hore u sii wadato shaqada markaas ee ayada ay ka shaqeynaysay mar hore waxay ahayd gabar markaas macallimad ah ee ka dhigto iskuulada ku yaalay magaaladaas ka tarmaaya iskuul kamid ah sida caadada ahaydna waxay ahayd gabar subaxii guriga ka baxdo shaqadeedii aado kadibna gurigeedii ku soo laaban jirtay markii ay soo dhameysato shaqadeedii marka guriga waxa ku soo hor jira ayaa waxay ahayd odaygan Xaaji Yuusuf Abul Marci ee islaantiisa Kawthar ah labadan gabdhood ee Aamina iyo Zeynana waxay ahaayeen gabdho iskuul dhiganaayo marka waxaa jiray magaalada Katarmaaya inuu iman jiray bas weyn baskaas ayaa caruurta lagu qaadaa subaxii waxaa lagu geeyaa iskuulkii markii uu u soo dhamaado iskuulkoodii caruurta xaafadaas deganaana waxaa isla markii lagu soo celinayaa waxay ahayd baskii ka qaadi jiray subaxii isla xaafadaasi gabdhaana sidoo kale inta baskaas ayay raaci jireen guriga waxa ku soo xiraayo waxay ahayd odaygan Xaaji Yuusuf Abul Marci islaantiisa Kawthar ninkan Xaaji Yuusuf Abul Marci ah wuxuu iska ahaa nin adiga guriga iska jooga maadaama waayeelna uu ahaa gurigiisa marka waxaa jirtay meel oo jineen ah xadiiqa ah oo Soomaali wax lagu dhahayo ma aqaano guriga ayuu ka tirsan yahay mararka qaarna wuxuu sameey jiray odaygan bannaanka qaybta kore in uu soo dhigan jiray miis yar miiskaas markuu wuxuu ku gadi jiraa waxay ahayd alaabaan maaragtay qadiimiga ah ee farantiyada bujineetiyada oo gacmaha lagu xirto oo kale waxyaabahaas ayuu marka ku gadi jiray si markaas waqtiga uu isku dhaafiyo inta ay caruurta iyo gabadhiisii ay ku maqan yihiin iskuulaadka dhanka kale hooyadan Kawthar ayadana waxay ahayd hooyo guriga iska joogto markii ay gabadheedii yarana iyo gabdheedii yaryara ay ka tagaan guriga inay gurigii hagaajiso wixii markaas loo baahan yahay cuntaa ay kariso haddii guriga adeeg looga baahan yahay islaanta inay baxdo ee magaalkii ka soo adeegto intaas ayay ahayd labadan qof shaqadoodii balse waxaa dhacday maalinka ay ahayd 28-ka Abriil 2010-kii ayaa waxaa dhacday gabadhii rana ahayd oo ka soo laabatay iskuulkii waqtigaasna waxay ahayd waqti ay shaqadeedii ka soo bixi jirtay waqti yacni markaas ka horeeyay oo yacni waqti hore ayay ka soo baxday shaqadii waqtigaasna waxay rabtay inay gurigeedii aado sababtoo ah waxay ahayd gabadhaan rana ah qof aan ayad iyo caruurteedii yacni waqtiga aan kulmineyna xilliyada qadada oo kaleento waxaa dhici jirta ayada inay waqti dambe imaaneyso caruurtiina waqti hore ay imaanayaan gurigii ayada oo markaas imaanin ay familka sii qadeynayaan oo ayada keligeeda ay ahayd qofta ugu dambeyso balse maanta gabadha waxay jaanis u heshay in shaqadii waqti hore ay ka soo baxdo kadib waxay go'aansatay markii inay xoogaa dukaamada hore u soo marto si ay uga soo qaadato xoogaa waxyaabo guriga looga baahan yahay haddii ahaan lahayd cunto iyo adeeg waxyaabahaas inay u soo adeegto adeegii intii ay ku jirtay ayaa waxaa dhacday gabadhii inay soo martay meel dukaan lagu gadaayo buugaagta iyo qalimaanta kadibna waxay jeclaysatay rana inay gabdhaheedii u gado xoogaa buugaag iyo qalimaan markaas ee ayaga iskuulkoodii u qaataan intii ay adeegii ku jirtay ee suuqa gabadhaan ka adeeganaysa rana ayaa waxaa dhacday in baskii gabdhaheeda iskuulka subaxii geenaayay galabkiina ku celinayay xaafadda inuu meesha ku soo maray markay aragto wixii istirmaanta jaanis aati aad u fiican ayaa haysataa waa inaa ka gaarsiisaa maadaama gabdhahaagii isla waqtigan hadda ay guriga ay tageen si maanta aa waqti fiican u wada qaadataan u wada qadaysaan u wada baashaashaan ayay gabadhaan ku fikiraysay adeegeedii ayay sii wadatay adeegii markii ay dhameysay aan saacad dhameyn ay ka soo wareegatay waa xilliga uu baska gudbay iyo xilliga ayada ay suuqii ka soo dhamaatay sida tooska ahayd narana waxay soo aaday magaaladii ay deganaayeen ee Katarmaaya markii ay saas u imaadeen sida caadada ahayd marka guriga wuxuu ahaa guri markaas adiga wareeg u dhisan laba albaab ayuu leeyahay albaabka ugu horeeya wuxuu ka soo horjeedaa wadada markaas la maraayo waxaana saaran ganjeel weyn marka ganjeelkaas sida caadada ahaydna wuxuu ahaa ganjeel albaabkiisu iska furan yahay maadaama guriga markii gudaha loo sii galo uu leeyahay albaab xiran sidoo kale guriga wuxuu leeyahay albaab kale oo markaas ku yaalo dhankaas iyo jineenka idin sheegay ama qaybta yar ee xadiiqada ah asagana mararka qaar waa laga soo galaa balse marka ugu horeysa adiga waa inaa ka gashaa ganjeelkan weynka ah maadaama guriga aan loo wareegan karin dhanka kale uu yahay guri derbi ku wareegsan geesihiisa gabadhi markay imaaday eerana ahayd ee aragtay guriga inuu xiran yahay way yaabtay waxay isdhahday maxaa maanta keenay in gurigii ay u xiraan
hooyada iyo aabaha maxaa qaldan markii barana waxay bilaawday inay albaabkii gargaraacdo maadaama ay ahayd waqtigaas qof aan wax fura ah wadanin way gargaraacday in muddo ayay gargaraacaysay waana laga furi waayey waxay ku qaylisay hooyo aabo albaabka iga fura bannaanka ayaan taaganahay balse gabadhiirana ahayd albaabkii lagama furin isla markii waxay bilaawday inay wacdo telefoonadii markaas ay isticmaalayeen waalidiinteedii balse markii ay ku celcelisay waxaa dhacday rana inaana telefoonkii laga qabanin sidoo kale marka xaafadda waxaa ka jiray aroos ka dhacay isla xaafadda waxaana isguursanayay dhalinyaro deganaa isla xaafaddaas ka tarmaaya ah marka meesha buuq iyo sawaxan iyo waa dareemi karteen meesha aroos markii uu jiro muusig iyo dadkii iyo waxaas yacni laisma maqlaayo meesha jawigeedu wuxuu ahaa jawi aan laisku maqlaynin marka waxay isdhacday gabadhiirana ahayd ma hooyada iyo aabaha arooska ayay maanta aadeen gabdhihiina meesha miyay u wadeen haddana waxay istiray sidee macquul ku noqon kartaa saacad gudaheeda wax ka yar inay gabdhihii ku baxaan ay meeshii ku aadaan intaas gabadhaan ma ka rajo dhigan albaabkii si xun ayay u gargaraacaysay kadib waxay bilowday inay wacdo dad markaas ayada ay daris ahaayeen sidoo kalena ay isyaqaaneen ay isku dhowaayeen ee arooskaasi joogay si ay markaas oga wareysato hooyadeed iyo aabeed iyo caruurteeda inay joogaan arooskii rana markii ay la xiriirtay dadkiina waxay ku dhaheen hooyadaa iyo ilmahaagii aabahaaba ma joogaan arooska rana waxaa ku dhacay warwar farabadan oo waxay istiray hooyada iyo aabaha waa dad waayeel ah ma dhibaato ayaa ku dhacday ma wadnaha istaagay sidee wax u jiraan haddana waxay tiri haddii taas xitaa ay dhacdo caruurta soo ma maqli laheen albaabkan amaanta dhan gargaraacaysid gabadhii ayada oo 100 su'aaladood isweydiinayso ayna tahay qof dumara aana ka boodi karin gurigii oo albaabkana aan iska soo furi karin albaabka xiran ee ganjeelka ah ee meeshina ay warwareeganayso ayaa waxaa ku soo maray laba wiil oo dhalinyaro ah oo isla xaafadaas ka tarmaayay deganaa wiilashana waxay u socdeen arooska dhacaayay si ay uga qayb galaan markiiba gabadhiirana ahayd waxay u wacday wiilashii dhalinyarada ahaa waxayna ku dhahday kaaliya waxaan rabaa in ay isaacidaan markii barana waxay u sheegtay wiilashii in albaabka uu ka xiran yahay waalidiinteedana aysan ogeyn meesha ay jiraan sidoo kalena ay ka raadisay arooskii loona sheegay inay arooska joogin waxayna ka codsatay albaabka in ay u furaan wiilashii marka waxay sameeyeen inay guriga qaybta dambe ay ka soo wareegtaan kadibna ay gudaha ku soo boodaan gudihii markii ay soo galeenna albaabkii waxay fureen oo ku yaalay markaas jineenka markii ay fureen kadibna gudaha marka waxaa ku sii yaalo albaab kaleento oo loo soo galaayo qolalka iyo guriga gudihiisa hore markii ay saas yacni albaabka uga fureen gabadhii way soo wareegatay gurigii ayay soo gashay iyadana albaabkii kale ee markaas albaabkii gudaha qolalka loogu sii gali lahaa ayaa waxay bilaabeen in ay gargaraacaan kadib waxay isku dayeen in ay fiiriyaan xitaa daaqadihii yaalay xitaa haddii ay wax ka arkayaan balse waxaa dhacday in waxba ay ka arki waayaan gurigana wax shanqar ah aysan ka dhaqaaqeynin markiiba wiilashii waxay bilaabeen albaabkii in ay jibiyaan maadaama albaabka uu yahay albaab markaas adiga alwaax ka samaysan oo qashin ah ma ahan albaab bir ka samaysan sida albaabkii weynaa albaabkii sidii u riixayeen isugu dayaayeen wiilashii in ay jibiyaana ugu dambeyn waxaa u suurto gashay inuu albaabkii horta sidaas ku jabo markuu jabay kadibna gabadhiirana ahayd iyada oo warwar fara badan ka muuqda ayay gurigii hore usoo gashay isla markii waxay bilowday inay qolalkii mid mid ay u fiiriso si ay u aragto hooyadeed iyo aabaheed balse waxaa dhacday gabadhii inta ay qolalkii ay meereysanaysay inay aragtay aabaheed balse markii gudaha ay hore usoo gashay waxay aragtay aabaheed oo haddii aa aragto adigaba xitaa aa ka argagixaysid sida uu u yaalo aabaheed oo waxay ugu tagtay si arxandaro ah loo dilay dilka la dilay dil caadiya ma aheen wuxuu ahaa dil la dilay mindida sida loogu dilaay in laga daalay jirkiisii oo dhanna laga wada dhigay sida shabakh oo kale sidoo kale aabaheed rana sanka ayaa laga gooyey waxaa laga gooyey dhegta ayaa laga gooyey markii ay aragtay gabadhii muuqaalkaas run ahaantii aad iyo aad ayay u argagaxday waxay isku dartay uuhin iyo qaylo markiiba waxaa ku soo dhacday inay raadiso hooyadeed qolalkii ayay saas u sii fiirisay balse gabadhii rana aheyd waxay aragtay hooyadeed oo iyadana qol ka mid ah ku jirto markii u tagtayna waxay aragtay hooyadeed oo muuqaalkeeda indhaha aadan ku dhammayn karin oo jirkeedii meel walba uu daldaluulsan yahay si arxandaro ah mindida loogu dhudhuftay maamadii
maamadii markii ay fiirisay ayadana waxay ahayd qof meed ah oo wax markaas nafa aan ku jirin. Isla markii gabadhii waxaan ku dhahay waxay noqotay gabar ayadii dhan noqotay qof shoog qaaday oo kale. Markiiba waxaa ku soo dhacay labadeedii gabdho ee kala ahaa Rana iyo Zeyna. Isla markii waxay bilaawday inay qololkii oo dhan mid mid u gasho, balse qololkii oo dhan way ka weysay gabdhihii. Ugu dambeyn Rana waxay soo gashay musqul ka mid ah musqulihii ku yaalay gurigii. Waxay ku aragtay gabadheedii mid ka mid ah, waliba waxay ahayd gabadha ugu yareed ee markaas Zeyna. Zeyna oo ahayd 7 jir waxay aragtay gabadhii oo si xun loo dilay oo korkeedii aa u malaynaysid mindida sida qof weyn oo kale gabadha in loo gilgiliyay. Gabadha waxaa ku tiilay dhagteeda, ma aragtay ilaa iyo dhagta kale in mindida laga dhex bixiyey qaabka loogu muday waaye. Sidoo kale inta gabadha dhanka kelida ah waxaa laga geliyey 6 mindiyadood, dhanka feeraha waxaa laga geliyey 6 mindiyadood. Intaas keliya ma ahayn, gabadha waxaa lagu arkay in laga yaabo dilaaga inay iska difaaceysay gacanteeda qaybta calaacasha ah in mindi laga geliyo oo dhanka kale xitaa ay ka baxday. Run ahaantii wuxuu ahaa muuqaal qofkii arko qalbigiisa gilgilaayo, maskaxdiisa dhan xitaa rogaysa ayuu ahaa. Isla markii gabadhii Rana ahayd waxay bilaawday inay raadiso isla gabadheedii kale ee Aamina ahayd, balse maba kasii fogeen. Musqusha ayay dhinac ka tiilay oo wixii kasoo horjeeday walaasheed Zeyna, ayadana waxaa loo dilay qaabkii loo dilay gabadhii yareed ee Zeyna ahayd. Gabadhii Rana ahayd maalinkaas waxay ahayd maalin madow, waxay weysay hooyadeed, aabaheed iyo labadeedii gabdhood oo weliba dilka xitaa ma ahayn dil iska caadi. Dil wuxuu ahaa qof ciilaysan, xaasidnimo iyo xaqdi ka buuxo dadkan sidaan arxandarada ah uu ugu dilay. Isla markiiba gabadhii Rana ahayd waxay markaas arintii la wadaagtay booliskii. Meesha waxaa yimid booliskii qolooyinkii meedka baaraayay. Markiiba meedadkii ayaa la bilaabay in laga bixiyo gurigii si loo baaro meedadka qaabka ay u dhinteen. Kadibna booliskii waxay bilaabeen meesha uu dilka ka dhacay inay baaraan si ay uga ogaadaan qofka dilka geystay, wax cadeymaha haddii uu uga tagay ee lagu heli karo qofka uu yahay. Dadkii magaaladaas wada deganaa ee ka tarmaaya saqiir iyo kabiir, hadday caruur iyo ciroolo wada ahaayeen oo dhan way soo wada baxeen. Waxay ku noqotay dhacdadan dhacdo dhif iyo naadira oo ka dhacday wadankan. Wadankan ma ahayn dhacdo ka dhici karto sidaan arxandarada ah in loo dilo 2 qof oo waayeel ah iyo 2 caruur oo weli xitaa aanan ahayn qaangaar. Yuu noqon karaa arintan? Waxay noqotay marka reer ka tarmaaya inay ku noqotay arin ciil gelisay, ay dhaadhaaranayaan, ay leeyihiin qofka dilkan geystay waa in la soo qabtaa lana marsiiyaa sharciga meesha ugu adag lagu qaado. Markiiba booliskii markii ay baareen meeshii wax cadeena waa ay ka waayeen ee markaas u geyn karto qofkii dilkan geystay. Marka ugu horreysa horta kiiska waxaa loo qaatay in uu ahaa qof tuug meesha soo galay, alaab ka dhacay, kadibna sida ku qaatay alaabtii dadkana ku dildilay. balse waxaa la ogaaday guriga inuusan hal shay ka maqneen, waxa tooye ahna inaysan ka dhicin. Isla markii gabadhii Rana ahayd ayaa waxay ku dhaheen booliska, ma waxaa jira dad cadow ah adiga cadowtinimo idinka dhexaysay ama waalidkaaga cadowtinimo ka dhexaysay ee sidaa arxandarada u galay? Miyaa jiro? Soo xasuusa ayaa lagu dhahay. balse waxay dhahday Rana, anaga qof cadowtinimo naga dhexayso ma jirto. markaas ayaa lagu dhahay, yuu noqon karaa? waxay tiri gabadhii Rana ahayd, waxaa aniga oga shakisanahay tiray inuu kiiskan geystay ninkii aniga hore ii soo furay. markiiba booliskii waxay soo qabteen ninkii gabadhaan Rana hore u furay ee ka dhalay 2 caruur ah. balse markii ninkii la baaray ee la ogaadayna waxaa soo baxday inuusan dilkan wax shaqo iyo shuqula uusan ku lahayn. xilligu uu dhacay dilkana uusanba joogin meeshan iyo agagaarkeeda. midda kaleentana wax walba xitaa ka suurtoobaan waxaan la dhahay ma jirto aabba 2 caruur gacantiisa ku dilaayo. walow ay dhacdo qisooyin noocaas oo kale, hooyo aabba ilmahooda gacantooda ku dilaayo. balse ninkan kiiskii banaanka ayuu uga baxay. tuhmadii markaas lagu tuhmaayay ama shakigii looga qabay inuu asaga kiiska geystayna sidaas ayuu ku burburay. markii uu booliska waxay bilaabeen in ay sameeyaan dadkii magaaladaas ka tarmaayay deganaa in ay wareystaan haddii ay arkeen qof galaayay gurigan
ama kasoo baxay maalinkaas. Kadib waxaa dhacday markaa dadkii dariska ahaa mid ka mid ah inuu ku dhahay booliskii, maanta waxaan aragnay wiil lagu magacaabo Maxamed Saliim ee gurigaasi galayo. Wareysigii inta la waday ayaa waxaa dhacday markaa wiil kale asagana inuu dhahay anigana maanta waxaan arkay ayuu dhahay xilli ay saacadda tahay 9 saac oo casirnimo inuu ka baxay wiilkaas Maxamed Saliim gurigan. Markiiba booliskii waxay bilaabeen ninkan Maxamed Saliim ah qofka uu yahay ee gurigan waqtigaas wax uu ka qabanayay si ay u soo ogaadaan. Waa la soo raadiyay ninkii Maxamed ahaa, gurigiisii ayaa la yimid. Guriga markii la imaadayna waxaa joogtay hooyadiis, waxaana la weydiiyey wiilkeedii, waxayna sheegtay wiilkeeda inuusan joogin, uu jiro goobtiisii shaqada. Ninkan Maxamed wuxuu ka shaqeynayay shaqo markaas ku saabsan in hilibka la qalqalo, in hilibka dadka laga gado, waxyaabahaas ayuu ka shaqeysanayay. Oo nin wuxuu ahaa adiga kawaanla ah ama jazaarsa u taqaanin ayuu ahaa. Markii saas ay ugu sheegtay booliskii in wiilka guriga uu joogin oo shaqadiisana ku maqan yahay, booliskii waxay bilaabeen inay guriga ay baaraan. Baaristii ay baarayeen waxay arkeen mindi tiilay jikada qaybta alaabta lagu dhaqo meel ka mid ah ayay ku arkeen. Mindidu waxay ahayd mindi markaas adiga si degdeg ah lagu dhaqay, balse uu ka muuqdo wax dhiigag ah. Mindida waa la soo qaaday, waxaa lagu daray waxyaabaha markaas la baarayo. Dhiiggan haddii lacal uu noqon doono dhiiggii dadkii gurigaas lagu soo wada laayay. Gurigii ayay booliska sii bilaabeen in ay baaraan. Qolkiisi ayay galeen, waxayna arkeen dharkiisii oo dhiig leh, isla dharkiina waa la qaaday. Waxaa asagana lagu daray waxyaabaha lasoo baarayo si loo ogaado dhiigga meesha ku yaalo, inuu u noqon doono dhiiggii dadkii lasoo laayay. Intaas markii ay sameeyeen, kadib booliskii way soo baxeen, waxay soo aadeen goobtii uu ka shaqeynayay ninkii Maxamed Saliim ahaa. Markii ay saas usoo galeenna waxaa lagu dhahay, waxaa rabnaa inaan wareysi kaa qaadno oo waan kuu baahannahay. Markaas ayaa wuxuu yiri, aniga waxa aa iga wareysanaysaan maxay tahay, maxaase iga rabteen? Waxay ku dhaheen booliskii, waxaa dhacay dil fool xun oo weliba argagax leh, waxaana la sheegay guriga inaa adiga kasoo bixisay. Dilka marka adiga ayaa lagaaga shakisan yahay, waxaana la rabaa in lagu soo baaro, waxyaabo badan lagaa soo wareysto. Balse Maxamed wuxuu ugu jawaabay booliskii, aniga shaqadayda ayaan joogay, mana ka bixin, ayuu yiri. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, taas macquul ma noqonayso? Gurigaaga ayaan tagnay, waxaana kasoo helnay dharkaaga oo leh dhiig. Markaas ayaa Maxamed wuxuu ugu jawaabay booliskii, dharka dhiigga leh ee idinka aa ka sheekeynaysaan wax kale ma ahan, maadaama aniga ahay nin qalqalaa, xoolo qalaayo. Waxaa laga yaabaa, uu yiri, dhiiggaasa aragteen inuu yahay dhiiggii xoolihii aniga aan qalaayay, ee aniga qofnama dilin, qof wax aan u geystayna ma jirto. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, wax walba adiga markaas aa qabto waxaa ku sheegaysaa meeshaas. Waa la waday wiilkii Maxamed Saliim ahaa, waxaana lagu dhahay maanta intee joogtay? Wuxuu dhahay, aniga maanta shaqadeyda ayaan joogay sida caadada ahayd. Kadibna wuxuu dhahay, markay ahayd saacadda 8 saac ama 2 duhurnimo, waxaan aaday timajaraha si aan timaha uga soo jarto, ayuu dhahay. Mideeda kalena wuxuu yiri, aniga markii aan shaqadeydii ka baxo waxaan ku ballansanaa inaan aado arooska magaalada ka dhacaya. Oo ninkan wuxuuba u diyaar garoobaya inuu arooskaas aado, ayuu timaha iyo garka usoo jartay. Si warkiisa loo xaqiiqsada Maxamed, booliskii waxay soo aadeen goobtii uu kasoo jartay timaha. Timajarihii ayay la kulmeen, waxaana la weydiiyey ninkii Maxamed Saliim ahaa in maanta ay timaha u jareen markii ay saacadda ahayd 8 saac. Balse ninkii timajaraha ahaa ayaa wuxuu sheegay, Maxamed timaha waa u jarnay, balse waxaa u jarnoo dhahay xilli ay ahayd 6 saac, waqti badanna nalama joogin. Oo wuxuuba nala jooga ayaa la dhahay, isku celcelis 15 daqiiqo ayaa hooshiisa loogu dhameeyeyba, kamaba badneenba oo jaritaan saas u badan uma baahneen. Maxamed waxa kaleento uu sheegay ayaa waxay ahayd in meesha maalinkaas uu saf dheer uu ku jiray, dad badanna ay ku horeeyeen, waqtigana inta ugu badan meeshaas uu uga soo baxay. Laakiinse booliskii markii timajaraha ay wareysteen, arrinta waxay noqotay arrin isburisay oo wax sal iraada aan ku lahayn warkii uu soo sheegay ninkii Maxamed ahaa. Booliskii way soo laabteen, Maxamed ayaana loo yimid, waxaa la dhahay, arrintan adiga ayay kugu cadday, waxaana la rabaa dilka in aa qirato sababta aa ku dishay oo aa ku dhameysay familkaas in aa sheegto.
balse maxamed ilaa hadda wuxuu taagan yahay aniga cidna ma dilin waxaa dhacday marka inuu soo baxay taqriirkii lagu soo baaray alaabtii la qaaday ee maxamed gurigiisa laga qaaday ee dharkiisii iyo mindidii mindida waxaa la sheegay dhiigga ku yaalay inuu markaas u noqonaayo dadkii la dilay dhiigagoodii sidoo kalena qeybta la qabanayo mindida waxaa laga helay farihii ninkii maxamed ahaa ayaa laga helay dhiigga ku yaalay dharkiisana wuxuu asagana u laabtay dadkii lagu laayay gurigaas dhiigagoodii waxaa la dhahay ninyahoo cadeemihii oo dhan waa kuwaana meeshaan ayay saaran yihiin adigoo mahadsan si tartiiba waa inaad ku caddaysataa falkan sababtaa u samaysay maxay tahay maxamed markii dambe wuxuu dhahay haddii ay saas tahay wax walbo sida ay tahay ayaa idinkugu sheegaya wuxuu dhahay dadkaas aniga ayaa dilay aniga ayaa sidaas arxandarada ah u dilay markaas ayaa booliska waxay ku dhaheen maxay tahay sababta kugu kaliftay in dad waayeel ah sidaas aa u disho caruur yaryariisa oo wax dembi aana lahayn inaad sidaas u disho maxay tahay waxa kugu kalifay ninkii maxamed ahaa ayaa wuxuu kusoo koobay hadalkiisa in familkaas uu nabcanaa aragtidoodana ay dhibaysay uuna rabay mar un in uu dhammeeyo dhammaantooda booliskii ninkan intaas wax dhaafsiisan hadalkii waa uu kusoo dari waayay islamarkii kiiskiisii wuxuu noqday kii soo wada gaaray dhammaan dadkii deganaa magaaladii ka tarmaaya waxayna dhaheen ninka sidaas arxandarada ah caruurtan yaryarka ah iyo dadkan waayeelada ah oo la dhaqmay waa inaa annaga xitaa gacanteena aan ku dilnaa oo xitaa booliska gacantiisa uusanba kusii jirin balse waxaa la dhahay arintaas waa arin booliska u taalo wax walbana waxay kusoo dhammaanayaan qaab sharciyeysan markiiba booliiska isku wada noqdeen ee ninkan loo gudbiyeyba isla markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskiisii maxkamad kadibna waxaa lasoo amray booliska ninkan maadaama uu leeyahay aniga ayaa dilay si dilkii loo hubsaday inuu asaga geystay in gurigii la geeyo uu soo matalo ama jilin looga soo qaado dilka qaabka uu u geystay qof walba meesha uu ku dilay soo u kala dilay waxyaabahaas oo dhan oo cadeymo ah in laga soo qaado ayay markaas maxkamadii kusoo amirtay booliskii dhanka kaleenta reerka tarmaayo waxay ku noqotay arintan arin baqdin gelisay argagax gelisay oo dadkii oo dhan ay u wada dhaaranayaan qofka dilka geystay meedadkii waxaa markaan la qorsheynayaa in lasoo duugo waxay noqotay marka maalinkii labaad kiisa weli ma lasoo duugin oo duugistii ayaa lagu jiray booliskiina isla maalinkaas labaad ayay ninkii maxamed saliim ahaa usoo wadeen gurigii ay deganaayeen familkan lagu dhameeyey gurigooda booliska markii ay soo wadaayeen ninkii maxamed saliim ahaa waxay usoo wadeen si markaas qarsoodi ah oo laga qarinaayo dadka magaaladaasi degan si aysan u arkin sababtoo ah dadkan waxay ahaayeen dad u wada dhaaranayo ninkan raba in ay dilaan weliba gacantooda ay kow kaga siiyaan ninkii maxamed ahaa waxaa lagu soo waday baabuurta ciidanka ah dhowr baabuur ayaa isa soo raacay ciidamana way soo wadeen magaaladii inta aysanba gurigii ay gelin oo ninkan uusan sameyninbo wixii markaas meesha loo keenaybo in mid ka mid ah uu arkay ninkii maxamed ah oo xaafadda loo sii wado maadaama dadka xaafadda ay ku wada mashquulsanaayeen aaskii lagu aasi lahaa afartan ruux ee la dilay kii wuu soo baxay wuxuuna sheegay ninkii maxamed saliim ahaa ee ka dambeeyey dilkan in loo wado gurigii uu dilka ku sameeyey si uu markaas usoo matalo qaabka uu dilka u geystay markiiba waxaa dhacday dadkii magaalada wada deganaa oo dhan in laysku wada sheesheegay meelo qaar xitaa waxay sheegaysaa qisada in masaajid la tagay oo uu tagay qof ka mid ah dadkii deganaa magaaladaas makarafoonkii uu qaatay kadibna uu ku qayliyey ninkii maxamed saliim ahaa inuu waqtigan ku sugan yahay gurigii uu dilka ku geystay xaqoodina ay kasoo qaataan markiiba waxaa dhacday dadkii magaalada wada degnaa oo dhan sakiir iyo kabiir siday u wada dhammaayeen inay gurigii soo wada aadeen kadibna booliskii ay kala baxeen ninkii maxamed saliim ahaa gacantoodii ninkii maxamed ahaana waxaa loo garaacay bag iyo xabad uu dhiigdhiigay asaga dhan naf yar asaga oo ay ku jirto ayay booliskii dadkii gacantoodii oga soo saareen markiiba ninkii maxamed ahaa asaga oo sakaraad ah ayaa waxaa la geeyey isbitaal ku yaala isla magaaladaas ka tarmaaya isbitaalka iyo guriga iyo sidoo kale isteeshanka waxay ahaayeen meelo markaas adigii isku dhadhow
ninkii markii isbitaalkii la geeyay maxamed ahaa markii waa la isaafay waxa la bilaabay in la daweeyo balse wuxuu ku suqnaa xaalad halisteeda leh waxa dhacday markaa dadkii magaaladaas ka soo jeeday inay xitaa baawurtii booliska ay jijibiyeen oo mudaaharaad farabadan ay sameeyeen kadibna dhamaantood waxay ku soo xunsameen oo wareeg ay ku soo wada sameeyeen isbitaalkii uu ku jiray maxamed saliim booliska inta ay dardareen dadkii ayay gudaha u galeen isbitaalkii waxayna la soo baxeen ninkii maxamed saliim ahaa asaga oo la jiidaayo ayay bannaanka ula soo baxeen kadibna waxaa dhacday qof walba meesha uu ka gaaro in uu ka mindiyadeeyo sidii mindidi loogu waday ninkii maxamed saliim ahaa meesha ayuu ku geeriyooday markuu dhintay intaas looguma simin ee waxay sameeyeen inay xirig ku soo xireen ee baawuurka qaybta dambe uga xireen ee magaaladii oo dhan ay ku jiidaayeen muddo markaas 20 daqiiqo ah magaalada waxay keeneen qaybta santarka ee magaalada katarmaaya markii ay saas u keeneenna ninkii xirigii baawuurka waa laga soo furay waxaana laga laalaadiyey baalihii ku yaalay magaaladaas ee baalaha markaas korontada ayaa laga soo laalaadiyey waxaana la dhahay qof walba oo sameeyey kiis noocan oo kale waa inuu u noqdaa mid cibro qaadasho ah maxamed muddo wuxuu meeshaas laalaadsanaa 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo kaleento ciidankii ayaa imaadeen kadibna ninkii meesha waa laga soo furay meedkiisii waxaa horta la wareegay safaaradda masar ninkan maxamed saliim ah muxuu ahaa siduusu ku imaaday waddankan dilkaas markii uu dhacay kadib waxaa dhacday xitaa labada dal ee kale ah libnaan iyo masar xiriirkoodii meeshaas xitaa in uu ku soo afjarmay ninkii maxamed saliim ahaa markii ciidankii meesha ay wada imaadeen kadibna dadkii gadaal ayaa loo kala bixiyey baalihii ayaa laga soo furay oo dhulka ayaa lasoo dejiyey meeshii waxaa soo gaartay safaaraddii masar kadibna waxay qaateen meedkoodii waxayna dhaheen arintan ugu dhaqsiyaha badan waa inaa uga jawaabtaan sababta u sameyseen maxay tahay ninkan sababta sidaan arxandarada ah loogu dilay maxay tahay waxay noqotay in xitaa laga duubay dhammaan kilibi fara badan oo social media lagu soo wada deeyey aniga ma idiin soo deyn karay haddii aan soo deeyo waxaa laga yaabaa inuu copyright ugu noqdo marka waxaan samayn doonaa sawirada inaa idin la sheergareeyo markii ninkan ay la wareegeen safaaraddii masar ahayd ninkan waxaa la dilay asaga oo aanan sheegin sababta ugu muhiimsan ee dadkan uu u dilay dadkii waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dad kale xitaa ay ka dambeeyeen waxyaabahaas oo dhan asaga oo aanan la ogaanin ayay ninkan dileen dadkii magaaladan deganaa maxamed saliim wuxuu u dhashay waddanka masar wuxuuna dhashay sanadka markuu ahaa 1972 waqtigaasna da'diisa waxay ahayd 38 jir maxamed hooyadiisii aabbihiis waxay kala tageen asaga oo da'diisa ay ahayd 4 bilood keliya ayuu jiray hooyadiisii aabbihiis way isfahmi waayeen sidii ayaynu ku kala tageen hooyadiis meelaha qaar waxay leeyihiin waxay u dhalatay waddanka libnaan meelaha qaarna waxay leeyihiin waxay u dhalatay isla waddanka masar balse markii ay kala tageen kala tagi xitaa waxaa la sheegay in markaas maamadan ay u baxsatay waddankaas libnaan ninkanana ay ku guursatay sidaasna lagu furay ayay sheegaysaa muhiimadeena waxa waaye inay isqabeen ay isfahmi waayeen ay kala tageen wiilkan maxamedna aabbihiis ayay uga tagtay hooyadan ayadana waxay aaday waddankaas libnaan oo waxay ku samaysatay nolol kale nin kaley guursatay oo markaas ka soo jeedo waddanka libnaan ee meeshaas caruur ugu dhalaysay dhanka kale wiilkan maxamedana waxaa korsanayay oo haayay aabbihiisa aabbihiisna naag kale ayuu guursaday marka qofta gacanta ku haysa wiilkan maxamed waxay ahayd eedadiis oo noloshiisii oo dhanba gacanta ku haysay waxaa dhacday marka wiilkan maxamed saliima da'diisa markay ahayd 4 sano inuu galay shil shilkii uu galay ayaa waxaa dhacday markii in uu keenay madaxiisa ma aragteen lafo ka mid ah in ay jajabaan waa la isku dayay in la daaweeyo ugu dambeyna wiilkii waa caafimaaday balse waxaa dhacday in jugtii dhib weyn ay u geysatay mar walbana uu noqonaayo nin si uu maskaxdiisa u baxsan tahay yacni waalida dhaqantoo kale hadda asaga uu ku fiicnaayaa waxyar kadib waxaa arkaysaa asagoo maanta dhan ku ammaanaayay inuu islamarkii haddana ku caynaayo daqiiqada kadib haddana uu ku leeyahay iga raali noqo qof yacni noloshiisa noocaas iska ahayd ayuu ahaa nin iska xamaalanaayo ahay oo iska shaqaysanaayo markuu maxamed uu soo weynaadayna wuxuu guursaday gabar gabadhii uu guursadayna waxay u dhashay gabar yar balse meeshii calafkoodii ayaa ku soo dhammaaday
sidii ayaynu kala tageen marka waxa dhacday markii ay kala tageen kadib oo meeshii joogay inay la soo xiriirtay hooyadiis oo deganeed wadankii Libna waxaana ku dhahday wiilkaygiyo waxaan rabaa in aan ii imaado meelaha qaar ay sheegayaan meelaha qaarna waxay leeyihiin maamadi ayaa waxay imaaday wadanka Masar markay imaaday kadibna wiilkeedii ayay aragtay qaabku u nool yahay iyo nolosha uu ku jiro waxay aragtay inuu ku nool yahay nolol liidata kadibna waxay u soo bandhigtay la dhahay inuu u soo raaco wadanka Libnaan sidaas ayuu ku yimid laakiin samida hadda la isleeyahay macquul ayay noqon kartaa way la soo hadashay kadibna waxay dhahday ii imaaw balse ninkan markii uu baxay oo Libnaan uu galay kuma galin qaab sharciyeysan oo wuxuu ku galay qaab aan sharciyeysneen tahriib ahaan ayuu u galay wuxuu tagay wadanka Suuriya Suuriya ayuu ka sii baxay kadibna wuxuu sidaas ku galay wadankii Libnaan ahaa wuxuuna u tagay hooyadiisa waqtiga uu tagay wadankaas Libnaan waxay ahayd adiga 2009kii waliba bilaha ugu dambeeyay ayay ahayd waqtiga uu galay hooyadiis ayuu u tagay markii hooyadii waxay bilaawday wiilkeedii inay shaqo u raadiso waxa markaas uu la shaqeynayay wiilkan Maxamed Saliim ah wiil seedigiisa uu qabo walaashiis wuxuu lahaa kawaan lagu qalo xoolaha oo wuxuu ka shaqeysanayay iibinta xoolaha ee hilbaha maxamed meeshaas ayuu ka shaqeysanayay dadkii xaafadana waa la isbaray xaafada dadka wada degana waxay ahaayeen dad is wada yaqaano dad wada daris ayay wada ahaayeen qof aan qof kale aqoonin ma jirin marka waxaa jirtay wiilkan hooyadii iyo familkooda iyo familkan hadda la dhameeyay inay ahaayeen dad daris oo waxay wada deganaayeen isla xaafadaas marka waxaa la sheegay wiilkii maxamed ahaa markii uu meeshaas joogay muddo adiga bilooyin ah inuu sameeyaa la dhahay kufsi kufsigii uu sameeyayna waxaa dhacday marka in laga soo dacweeyay stationka kadibna uuba ka baxsaday magaaladii Katarmaayo oo dhan laga waayay sidii booliisku u raadinayeen si loo soo qabto haddaba waxa isleedihiin yow kufsaday qofta ka gudbisay kiiskaas dacwada ahnayay ahayd qofta uu gabadha ka kufsadayna waxaa lagu magacaabay Badriya Badriya waxay ahayd hooyo kaligeed ah waxayna haysatay laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Jamiila iyo Rawla Jamiila waxay ahayd adiga 15 jir Rawlana waxay ahayd 14 jir waxay ahaayeen laba gabdhood isku xigo naagtan Badriya aan ninkeedii marka wuxuu ku xiran yahay xabsiga waxaana loo xiray kiis ah inuu geystay dil oo xukun ayaa ku dhacay xabsigaas ayuu ku jiraa waxaana wada noolaa ayada iyo labadeedii gabdhood waxayna ku noolaayeen isla magaaladan Katarmaayo ah waxayna daris ahaayeen familkan Maxamed Saliim ah iyo odaygii Xaaji Yuusuf Abuul Marci ahaa gabadhan Badriya idin sheegay waxa adeer u ah ninkan lagu magacaabo Xaaji Yuusuf Abuul Marci oo waxa dhalay walaalkiisa xaafadana waxay ku ahaayeen dad daris ah marka waxa dhacday gabadhii Badriya ahayd gabadheeda Jamiila in uu kufsaday ninkii Maxamed Saliim ahaa arintii markii ay ogaatay kadibna ayada oo aanan dadkii xaafada wada degana aan u sheegin ayaa inay baxday waxay tagtay stationka waxayna sheegtay in gabadheeda ninkan uu kufsaday ayna rabto loo soo qabto loona xukumo balse Maxamed markii uu ogaaday in qoftan ay dacwadiisa geysay stationka magaaladii oo dhanba waa uu ka dhuntay booliskii way isku dayeen in ay raadiyaan ninkii Maxamed ahaa muddo far badan ayay raadinayeen balse markii ay ka soo wareegatay muddo bil ah kadibna waxay bilaabeen inay iska dhaafaan oo kiiskiina ay iska xiraan maadaama qofkii la dacweyn lahaa ee la rabay in la xirabo la la'ya ilaa hadda wax faraa aan lagu haynin ninkii Maxamed ahaa markii uu ogaaday in booliska litaankii ay raadinayeen in meeshaas ay ku soo gabagabeeyeen dib ayuu u soo baxay oo magaaladii ugu soo laabtay markiiba wuxuu u tagay gabadhii Badriye ahayd wuxuuna ku dhahay waxaan rabaa qaladkii aan sameeyay in aan saxo ee waxaan rabaa in aan igu caawiso waxaan rabaa ayuu yiri gabadhii Jamiila ahayd ee aniga aan kufsaday in aan ka soo doonto oo aan isiiso sababtoo u kufsaday ilaa hadda isweydinaysaan ninkan Maxamed wuxuu jeclaa gabadhan Rawla ah ee la dhalatay Jamiila balse Jamiila hooyadood ayaa waxay ku dhahday gabadheeda ma ku siinayo gabadheedu waa gabar yar waa 14 jir adigana waxaa tahay nin 8 iyo 30 jir ah markii loo diiday kadib ninkan familkan ayuu u ciilcunay kadibna wuxuu bilaabay in gabadhii Jamiila ahayd uu kaga arsado oo sidii ku kufsado marka wuxuu yiri maadaama aniga gabadhii aan kufsaday waxaan rabaa inaan isla anigii aan kuursado ee sidee u aragtaa
naagti marka badriye ahayd maadaama ninkii ay aragtay isla markii ma sameeynin inay arintii la wadaagto oo booliska ay dhahdo ninkii ayaa ii yimid oo way iska dhaaftayba balse maxaa dhacay muddo kadib ayaa waxaa dhacday dadkii magaalada ka tarmaayay joogay inay markaan afka isla gelgelayaan shuxshuxdoodii iyo warkoodii uu batay kalama ahayn wuxuu ahaa gabadhan badriye ah sumcaddeeda maadaama ninkeeda uu xiran yahay uu xabsi ku jiro ayada iyo labadeedii gabdhoodna meeshaan ay ku wada nool yihiin ayna yihiin dad dumar ah dadkii ayaa waxay arkeen in gurigeeda mar walba niman ay galaan ka soo baxaan yacnii ayada iyo nimanka in aysan kala dhammaaneynin marka taas ayaa keentay dadkii inay ku wada sheekaystaan sheekadii siday u socotay waxay gaartay odagii xaaji yuusuf abulmarci ahaa maadaama uu adeer u yahay gabadhan badriye ah waxaana loo sheegay in gabadhiis waxyaabahaas ay sameynayso wax aana sharaf ayadana u laheyn caruurteedana u laheyn ay tahay arintaas ay sameynayso isla markii odagii xaaji yuusuf ahaa ayaa gabadhii badriye ahayd intuu u tagay ayaa wuxuu ku dhahay maxay tahay waxyaabaha aad sameynaysid dadka oo dhan sharaftaada ayay ka hadlayaan waxa aad sameynaysid wax hooyo caruur haysato ay samayn karta ma ahan maxay yihiin nimanka mar walba gurigaada yimaada adiga ee aad ku qaabisho balse badriye ayaa waxay ku dhahday adeerkeed adeeroo waxaas ma jiraan dadkan been ayay iga sheegayaan dadkaasii imaanayana waa dad aan macaariif nahay dadaan asxaab nahay dad isoo booqdo dad yacni wanaag naga dhexeeya waaye wax intaas dhaafsiisan ma jiro balse adeerkeed ayaa badriye wuxuu ku dhahay xaafadan anaga aan degannaa waxaan ku nahay dad sharaf iyo karaamo ku joogo sharaf iyo karaamona loo haayo mana rabi ayuu yiri sharafteyda in aan wasaqayso iyo taada waxaan aad samaynaysid waa inaa lugaha kala baxdaa badriye adeerkeed waxay ku dhahday waayahay adeer mar dambe arintaas ma soo laalaaban doonto meeshaas ayayna ku eg tahay balse adeerkii wuxuu arkay gabadhii inaysan dhaafaynin arintii oo weli ay ku sii socoto waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah gabadhan badriya inay adeerkeed booqasho ugu timid weliba gurigiisii ay imaaday markaas ayaa wuxuu dhahay gurigeyga iiga bax mar dambena ma soo geli kartid ayuu dhahay oo waxaa iga tahay aniga deero midda kale wuxuu yiri waxaan ku dhahay arintan aad samaynayso waa in aad joojisaa balse warkeygii wuxuu dhahay warka ma soo qaadin oo taadii ayaa meesha kasii wadatay waxaa ogaataa ayuu yiri inaan kuu sheegi doono ninkaaga waana ogtahay in uu yahay nin dil ku xukuman dad inta uu kuusoo adeejiyo ayaa adiga dhanna lagu dili karaa wax lagu dilayna wax kale ma ahan waxay noqonaysaa jariimo sharafeed ah ama dil sharaf lagu badbaadsanaayo gabadhii badriye ahayd markii intaas maqashay adeerkeed ayaa waxay ku dhahday adeeroo sidaas ma ahan qalad ayaa fahansan tahay waa kuu ballanqaadayay tiri maanta laga bilaabo inaadan waxaas mar dambe aadan maqli doonin aadanna arki doonin balse adeerkii oo xanaaqsan ayaa gabadhii badriye ahayd gurigii kasoo buriyey sida ayayna ku soo baxday badriye markay xaafadeedii imaaday waxay dhahday adeerka maxaa ku daba dhigay hadda haddii uu kuu sheego ninkaaga kow ayuu kaa siinayaa xitaa haddii uu ogaado arrinta ahayd in gabadhii la kufsaday xitaa dhibaato tan hadda aa adigu ku fikiraysid mid ka weyn ayay sii noqonaysaa dhanka kale ninkii maxamed saliim ahaa gabadhan badriya ilaa ay hadda kama dhammaanin oo saas ayuu gurigeedii ugu soo noqnoqonaa oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa gabadhaadii in aa igu darto markaas ayaa waxay ku fikirtay wax uusan qof bini aadana ku fikiraynin ku dhahday soo ma rabtiday tiri gabadheyda in aan kugu daro adiga hadda waxaa taagan tahay jamiilo igu dar laakiinse waxaan kugu darayay tiri gabadheyda rowla maadaama ay tahay gabadhii adiga aa jecleed intaan oo dhibaataana ayada darteeda aa u geysatay markii maxamed sidaas lagu dhahay waa dareemi kartiin aad iyo aad ayuu u farxay wuxuuna dhahay diyaar ayaan ahay ee maxaa iga rabtaa oo aa iga codsanaysaa in aan kuu sameeyo wuxuu ku tiri wax kale aniga kaama codsanaayo arintan wuxay tiri waxay tahay arin ani adiga halis nagu ah labadeennana aa ku bixi karno wuxuu yiri maxay tahay arinta waxay dhahday adeerkee ayaa maalin walba aniga wuxuu igu hanjabaa inuu u sheegi doono ninkeyga inaan aniga guriga rag keeno gabadhan sharafteeda ayaa wax lagu sheegay adiga markii la fiiriyeyna gabar markaas sharafteeda dulduleelo fara badan uu soo galaayo ayay ahayd markaas ayaa waxay tiri arintaas haddii ninkeyga uu ogaado dad ayuu ii soo diraa kow ayaa layga siinaa waxay tiri aniga keligee leyma dilayay tiri adigana waa ku jirtaa maadaama aa kufsatay gabadhiisa jamiilo labadeena sidaas ayaan ku bixinaa waxay tiri marka si uusan hadalkaas u gaarinbo ninkeyga
waxa sameeyneysa odaygan Haaji Yuusuf Abul Marci'a in aa u dhameeso asaga dhanbo aan nolosha dhaafsiiso markaas ayaa wuxuu dhahay adiga ma waalan tahay maxaa sameeyneysa qof ma dili kari waxay dhahay hadii aad rabto inaad gabadheeda guursato oo adigana aad badbaado waa inaad sameysaa waxa aan ku leeyahay samee ninkii maxamed hawaayaha ayuu dhahay waan ka soo fikiraa maxamed markii saas uga soo tagay gabadhii badriye ahayd wuxuu bilaabay inuu fikiro wuxuu bilaabay inuu gurigeedii xitaa uu saantiisii ka yareeyo sida hore uu u tagi jirayna in uu ka joojiyo markiiba waxay bilaawday gabadhii badriye ahayd inay u soo direyso dhalinyaro oo ay ku leeyihiin badriye ayaa fariin ku soo fartay waxayna ku leedahay maxay tahay sababta ilaa iyo hadda aa u dilladahay adeerkay ayay ku soo dhahday haddii aad rabtid gabadhii inaad guursatid waa inaa kiiska sida ay tahay aa ku filisaa maxamed ilaa iyo hadda wuu iska dabaalinayaa balse waxaa dhacday in arrintii ay ku cadaadinayso gabadhii badriye ahayd wiilkii maxamed ahaa markiiba wuxuu qaatay go'aan ah in uu dili doono odaygan marka wuxuu sameeyey xili munaasab ku ah dilkan xilliga uu dhacayo wuxuu marka la ishaartay ninkan maalinkaas waxaa ka dhacay aroos weyn xaafadda arooskaasna dadka magaalada wada deganaa badankooda way wada aadayeen sidoo kaleenta wuxuu ogaaday in waqtigaas ay gabdhaha yaryarka ah guriga joogin sidoo kaleentana gabadhii markaas rana ahayd ayadana ay maqan tahay gurigana uu joogo odayga keligiisa maadaama ay islaanta ayadana waqtiyadaas ay aadayso suuqa si ay uga soo adeegto waqtiga ayuu la fiirsaday muxuu sameeyey waa ninkan marka wuxuu sameeyey inuu soo baxo odaygii ayuu u yimid oo markaas fadhiyo bannaanka wuxuuna dhahay adeer waxaan rabaa inaa isiiso bahaladan gacmaha lagu xirnaa ee hore idinkugu soo sheegay ee bijinootooyinka iyo faraantiya ayaan rabaa marka wuxuu yiri inaa itustaan rabaa alaabta wax iga anfacaya in aan ka qaato odaygiina wuxuu ku dhahay alaabta gudaha ayay ku jirtaa ee waxaan rabaa in aan kuu soo qaado inta igu sug odaygii Haaji Yuusuf ahaa gudaha ayuu soo galay markii uu soo galayna ninkii maxamed ahaa wuu ka soo dabagalay isaga oo dhahayo islaantaadii Kawthar ahayd guriga ma kula joogtaa markaas ayaa wuxuu ku dhahay odaygii maya magaalada ayay ku maqan tahay oo waynoo soo adeegaysaa wuxuu ogaaday ninkii maxamed ahaa guriga inuu ku sugan yahay keliya odaygan qof kalena aysan la wehelinin guriga ayuu gudaha oo la soo galay kadibna wuxuu sameeyey mindi uu hoos ku watay inuu soo baxsaday odaygii sida uu ninkii ugu celcelinayay mindida ugu celcelinayay nafta sidaas ay uga baxday markuu dhintay uu arkay odaygiina wuu soo qaaday wuxuu seexiyey sariirtiisii markiiba wuxuu sugayay haddana inay soo laabato islaantii Kawthar ahayd waqtiga ay guriga kusoo laabanaysa ayaa la gaaray sida caadada ahayd suuqa marka ay kasoo laabatay guriga ayay gudaha u soo gashay balse ayada ma ku xisaabtameynin in ay tahay meeshaan meesha ay ku dhimo doonto markay saas gudaha u soo gashayna wuxuu sameeyey isla islaantii inuu qabtay ayadana mindidii sidoo ugu celcelinayay shabaq inuu ka dhigay naftana saas ay uga baxday laba qof ayuu meeshii ku dilay maxamed xaalad wuxuu galay xaalad bini-aadannimada ka baxsan ee markaas xaalad xayawaannimo gelisay ayuu galay wuxuu sameeyey in odaygii uu sanka ka jaraayo in jirkiisi qayb walba uu jaraayo inuu dhagta ka jaraayo uu ku celcelinayo mindida ciilka iyo waxyaabaha uu u qabo yacni waa la garan waayey waxaa isleedahay mararka qaar ma wixii markaas maskaxdii isrogeysa ayaa ninkii ku soo labakacleysay saas ayuu dadkan mindida ugu celcelinayay balse waxaa dhacday waqtigii gabdhihii ay xaafadda ku soo laabanayeen in la gaaray gabdhihiina maadaama albaabka uu furnaa gudaha ayay u soo galeen gabdhihii markii gudihii ay usii galeen gurigiina ay qololkii soo galeenna mid mid ayuu gabdhihii mindida ugu celceliyey ayagana sidii ayuu ku dilay wuxuuna geeyey musqusha waana meesha ay ku arki doonto hooyadood markii uu saas afartoodii u wada dhameeyey waxaa laga yaabaa ani aan isleeyahay in ninkii maskaxdiisi ay soo laabatay kadibna meesha uu uga baxay sababtoo ah haddii uu rabay inuu familka wada dhameeyo wuxuuba sugi karay gabadhii rana ahayd inta ay ka imaaneyso ayadana guriga markii uu saas uga soo baxay ninkan qof ayaa arkay asagoo guriga kasoo baxayo oo albaabkiisana soo xiraayo markii uu galaayana qof kale ayaa arkay sidaas ayuu ninkan kiiska lug ugu soo yeeshtay oo dilkiina looga shakiyey markii la baaray kadibna saas ayuu ku cadaaday inuu asaga dilka geystay dilkii markuu saas u geystayna ninkan isla markii waaba soo baxayeyba
wuxuu yimid gurigi dharkii ayuu iska bedelay dhig laha mindida intuu boobsiis ku dhaqay oo jikada gees kamid iska dhigay kadibna wuxuu si toos u aaday shaqadiisii markaas uu ka shaqeynayay ahayd qalqalaynimada kadibna wuxuu rabay inuu soo baxo oo imaado arooska oo dhamaalinkii oo dhamma aniga shaqadeedaan jiray marna timo jaraan jiray marna waxaan jiray aroos ayaan jiray oo dilkan wax lug ah kuma lihi xitaa waxaa idinka ilaabaa waxay tahay waxaa la helay gabdhaha mid ka mid ah tintiisa in gacanteeda ay ku jiiday tintii markii la qaaday xitaa waxay noqotay isla timihiisii waxaanu ku cadaaday dilkan asaga in uu geystay ninkan dilka uu geystay oo dhanba qofka amarkeeda laheyd waxay ahayd badriye ayada ayaa u dirtay si ay u siiso gabadheeda haddaba ma waxaa isleedihiin xukunka qofta istaayshay in sidaas arxandarada ah loo dilo waxay ahayd naagtan badriye ah ama ninkan maxamed saliim ah booliska intaasoo dhan waxay ku ogaadeena waxay tahay waxay bilaabeen in ninkan horta ay ogaadaan waddankan markii uu soo galay kadib in uu dhibaato iyo waxyaabaha iska geystay markii malafyadii gadaal loogu laabtayna waxay ogaadeen ninkan hadda kahor inay soo dacweysay gabadhan badriye ah badriye markii ay soo dacweysayna sidii ayaa lagu keenay isteeshinkii waxaana la weydiiyey markaas badriye inay aqoon ka dhexaysay ninkan maxamed saliim iyo ayada balse waxay samaysay inay meesha ku inkirta ee dhaahdo aniga iyo ninkaas wax aqoona nagama dhexeynin markaas ayaa waxaa lagu dhahay hadda kahor ninkan adiga ayaa ka qoray dacwadan in uu kufsaday gabdhahaaga gabar kamid ah sidee ku leedahay markii qoftan hadalkii iyo cadaadiskii laga badiyeyna sidaas ayay dembigeedii ay ku sheegatay waa inta hore a idinkaga soo sheekeynaayey markii ay dembigeedii ay qirtay kadibna waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah balse dhanka kaleento familkii uu ka soo jeeday ninkan maxamed saliim ah markii meedka loo geeyey dhammaan waddankii masar aha waxaa ka dhacay banaanbaxyo fara badan oo ay ku leeyihiin wiilkeena wax dila ma geysanin sababtoo ah wiilkeena wax uu joogay waddankaas oo dhan in yacni la eg 5 biloodna ninkaas inuu wax ku kufsado waxna ku dilo macquul ma noqonayso dilkan qofta ka dambeysay naagtan wiilkeena wax dila uu geystay ma jirto haddii wax uu dilaayana 38 sano ayuu waddankan masar joogay weligiisna wax dil ah ama dhibaato ama xabsi wax uu soo maray ma jirin xitaa qof hadday isku dhacaan oo isdagaalaan eedadiis ayaa sheegaysay waxay dhihi jirtay wuxuu u cabsan jiray gabadhiisa gabadhiisu uu cabsanayay darteeda xitaa wuxuu ahaa nin mashaakilka iska ilaaliyo marka waxay dhaheen arintan waa arin lagu degdegay haddii laga ogaan lahaa arintan ninkan in asaga lasoo adeejiyey lagu soo qasbay dilkana saas uu ku geystay weji kale ayay yeelan lahayd balse asagii oon wixii oo dhan laga ogaanin ayaa waxaa la sameeyey in shacabkii gacanta loo geliyey sidaasna lagu dilay dowladda masar waxay eedeen aad iyo aad u ba-an ee dusha ka saaraysay waddankaas libnaan iyo dhammaan ciidamadii markaas gacanta ku haayay ninkan maxamed ah sidee ayay dhaheen ninkaas asaga oo aanan la aasin dadkii la dilay dadkan quluubtoodii ay kacsan tahay ee careysan sidee intay ninka u wadeen ee guriga u geeyeen sidee gacantoodii looga farabaxsaday waxaana arintaas loo sameeyey ayay dhaheen arin markaas cunsurinimo ah maadaama ninkan maxamed uusan u dhalanin waddankaas libnaan uu ahaa nin masaari ah waxay dhaheen arintaas waxay noqon doontaa arin xiriirkeenii xitaa meeshaas kusoo afjari doonto xitaa arintii waxaa ka hadlay duq magaalada Katarbaayo oo wuxuu dhahay maxaa isdhihi lahaydeen idinka naftirkiina qof yacni dil noocaan oo kale ah geystay shacabka sidee oo la dhaqmi lahaayeen hala soo adeejiyey xitaa haddii la rabo asaga ayaa dilka gacantiisa ku fuliyey waxaa cadeyn taala dilka waxyaabihii uu ku geystay dhiigii afkiisa wax walba asaga ayaa ka sheegtay balse qareenadii u dacwoonayay ninkii maxamed saliim ah ayaa waxay dhaheen ninkaas dembiga uu qirtay uu sheegtay xitaa waxaa laga yaabaa in xabsiga lagu silciyey saasna uu ku sheegtay midda kale xitaa waxay sheegeen dadkii markaas u dacwoonayay ninkii maxamed saliim ahaa in kiiskan waxba uusanba ka jiranbo sababtoo ah cadeymaha waxaa loo baahnaa markii la baarayo qofkan inuu asaga kiiska geystay inay muddo xitaa maalmo ay soo qaadato 24 saacadood oo kale laakiinse waxay dhaheen wixii ayagoonan cadeymihii bannaanka usoo wada bixin ayaa ninkii isla markiiba dilkii lagu koobiyeeyey kadibna la dhahay soo matal
taasna waxay dheheen waa arin idinka ula dan laheedeen ninkaas dilkiisa inaad banaysataan ku raadinayseen, balse waxay dheheen hadda qofti ka dambeysay dilkii iyo kiiskii oo dhan waxaa ku soo xukunteen 15 sano. Ninkan waxaa ku xukunteen dil oo weliba dil arxandara ah in aad dishaan. Marka walaalay quruxda badan la horta qisada aad iyo aad ay u dheereed. Dhanka kaleento waxaa lasoo fadhiisay TV-yada waddanka Masar, familkii ninkii Maxamed Saliim ahaa laga wareysanayo in ay sheegayaan ninkan inuu ahaa nin wanaagsan, eedadiis waxay sheegi jirtay inuu ahaa nin dukanaayo 5 salaad, balse waxaa la sheegay ninkan Maxamed Saliima inuu ahaa nin aan weligiis waxa u baranin oo Qur'aanka xitaa aanan aqoonin oo kaliya ku dukan jira ayaa la dhahay faatixada salaada oo dhanbo. Familkii la laayay looyarada ayaa waxay dhahayeen nin xitaa aanan aqoonin sida loo digto oon diintan wax ka aqoonin ninkaas dilkaas iska dhaafee waxyaabo ka fool xun xitaa wuu geysan karaa. Marka haddaa idin dha walaalaygii oo qisadiiasii wadwadaa ma aragtay aaday u sii dheeraadaysaa, marka meeshaas ayaa ku soo gabagabeynaa. Insha allah haddaa muuqaalka ka hesheen like fara badan noo saara, like ti free waay, subscribe ti free waay, share ti free waay, daawashada free waay. Intaasoo dhan maxaa ku leeyahay firiin noogu samee intaa muuqaalkan mid la mid ah ku kulmi doonana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.